dalka Imaaraadka Carabta waa dal faragelin qaawan ku hayay sanadihii u dambeeyay dalka Soomaaliya. dowladii tan ka horeysay Xasan Sheekh hogaaminayay Imaaraadku waxay la lahaayeen xiriir wanaagsan, waxayna si fudud ku heli jireen danahooda gaarka oo ay ka lahaayeen dalka, balse waxay wax walba isbedeleen kadib doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la yimid siyaasad ka duwan tii Xasan Sheekh. wuxuuna durba ka hor yimid heshiiskii dekada berbera kula wareegeen Imaaraadka, waxayna arrintaasi ku noqotay Imaaraadku fajac cafisoo wajahday. madaxweynuhu wuxuu safarkiisa ugu horeeyay ku tagay Sacuudiga, isagoo kala hadlay inay soo kala dhex gasho dowladdiisa iyo Imaaraadka, gaar ahaan xiisadii ka dhalatay dekada berbera. waqtigaasi Imaaraadku wuxuu dalkiisa ugu yeeray safiirkii u fadhiyay Soomaaliya, waana halka khubaro badan oo siyaasadda Soomaaliya u dhundaloolay aaminsan yihiin inay tahay halkii Imaaraadku ka soo raacay Soomaaliya, isla markaana sababay xiriirkan xun ee kala dhexeeya dowladdan cusub. haddaba waqtigaasi wixii ka dambeeyay Imaaraadku waxay u kaba gashteen qaabkii meesha looga tuuri lahaa dowladdan cusub oo iyagu u arkan inay tahay khatar xaggooda ku soo wajahan, kana hor imaanaysa danahooda gaarka. iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin calooshoodu shaqaystayaala waxay dhowr mar dalka ka abuureen qalqal siyaasadeed, balse dhammaantood waxaa gaashaan u noqda shacabka Soomaaliyeed oo iyagu taageero badan u hayay dowladdan cusub. xiisadda Imaaraadka iyo dowladdan cusub waxay halkii ugu sarreysay gaadhay kadib go'aankii dhexdhexaadnimo ay Soomaaliya ka qaadatay xiisadda Carabta. Imaaraadku wuxuu ku cadaadiyay Soomaaliya inay bedesho mowqifkeeda, balse taasi kumay guulaysan. ugu dambeyn Imaaraadku wuxuu waqtigaasi ka dambeeyay wuxuu bilaabay faragelin qaawan oo toos ah oo aan meelna loogu soo ganban, wuxuuna daba maray dowladda dhexe isagoo xiriir la sameeyay maamul goboleedyada. marka laga reebo maamulka Jubbaland, waxay dhammaantood sheegeen inay xiriirka u jireen dalka Qatar, wuxuuna ahaa mashruuc Cabdiweli Gaas u soo dhiibay Imaaraadka. haddaba waxaan hadda idinla wadaagayaa qorshihii ugu weynaa Imaaraadka, kaas oo horseedi lahaa burbur dalka ka dhaca, balse nasiib wanaag Ilaahay fashiliyey. waa qorshe dalka dib ugu celin lahaa 1991. wuxuu ahaa qorshe ay ka soo wada shaqeeyeen siyaasiyiin aan Soomaali oran karin, balse hooyo Soomaaliyeed dhashay oo calooshoodu shaqaystayaala iyo dowladda Imaaraadka. sida aad ka warqabtaan, isbuucii u dambeeyay waxaa Imaaraadka shir uga socday xildhibaano 20 kor u dhaafaya iyo Cumar Cabdirashiid iyo horjooga Sharaf Shakiin oo sida magaciisa ka muuqata toobaast u qarsooneyd. qorshahan qaybtiisii koowaad wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo ay ciidamadu Imaaraadku tababare ku qaadaan guriga Senator Cabdi Qaydiid oo aan sidaa uga fogeen xarunta laga maamulo ciidankan. haddaba qorshahan koowaad hadduu noqon lahaa sida marka hore waxaa isku soo beegmi lahaa xiisadda ka dhalatay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dilka qorshaha ahaa ee Cabdi Qaydiid oo iyagu hal beer ka soo wada jeeda. eedana waxaa dusha looga tuuri lahaa dowladda. bal qiyaas markaas kadib maxaa dhici lahaa? xildhibaanada mucaaradka waa aad ka dharagsantihiin magacyadooda, intooda badanna isku beela, weliba iyada oo weerarkani khasaare geysan islamarkaana dowladda ka hadasha inaysan wax luga ku lahayn dusha uga tuuray mas-uuliyadda weerarkani Farmaajo iyo Khayre. bal maxaad ka filan lahayd haddii Cabdi Qaydiid ku dhiman lahaa halkaasi? waxay dib u kicin lahaayeen caadifadda qabyaaladda oo aan weli baqtin. dalkuna wuxuu dib ugu laaban lahaa meel khatar ah oo aan hore ugu soo gudubnay, iyadoo inta wax magaratadaana ay qaadan lahaayeen qoryaha. haddaba muxuu ahaa qorshaha labaad ee Imaaraadka? qorshaha labaad ee Imaaraadku wuxuu ahaa markii uu dalku kala qaybsamo islamarkaana dowladda la rido inay kursiga keenaan oo ay madaxweyne ka dhigaan Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarena laga dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. inkastoo qorshahan fashilmay, haddana waxaa la filan karaa kuwo kale oo la mid ah. waxaana kula talin lahaa dowladda Soomaaliya inay ka taxadarto hagardaamooyinka cadowga u bareegayo dalkeena. waxaan ugu dambeyn idinka codsanaya